السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخياري حكا دوا هذا برنامج كيف بادره بويسين عن كبارة مركز تنتيو نهود هسي مرسين والال ولا يقوسوا بديغانة دو كونفرق البادة صوماليا qodobadu oo ku noosay haynaa baan ku weera habsiga dhexe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markii saddexaad maxabiis habsi daaim iyo muddo toban isha san ee ka xukumay oo general Mahad leke eeda ay geekeentii Yusuf Fuki oo aan la lusku qaaday arimogaasay oo Edness Kaiser oo aan xalay siyaasadeentii General Mahad uu soo maareeyay habsan mutaysada naftir ahaantii isbeesa xilka loo ku qaada iyo warbixin soo ku hayna meel xun arintaasay marahayta qodob kale ma aadaa unoo seen hayna gudigii musharrixiinta hayeen isbeddel doonka oo ku mid ah farkeeta Yusuf Badio Hussein Kushog iyo Hassan Cheh oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya markii saddexaad iyo indheereen arimo ku saabsan arimogeysha Muqtar Robo iyo lamadii mar hor dhaangyo Soomaaliin seedan ilaa hadda wal natiijo aan ku bana maamulka taftagalo ee magaalada Baydhabo ayaa maraalintii lamaad mayba habsan ku weeraray waana dhibaatooyin isku ku haya qaar ku mid ah odayaalka deegaanka oo maamulkaasi iyo aragay intii siyaasad ahaan siyaasadda tiitii iyo lidikee intaasay oo maamulka maalintii daraad haytii iyo habsan dhigan siraaji sheekh madow oo isku mid ah odayaal dhaqameedyada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaali oo iyo seluksan maamulka taftagalo iyo howlayo meelasay ka hayaan ya maalintii lamaad geeka mar kale may balan ku yaray habsiga iyo oo habsiga saas oo kale la ka hay kuree uu si dhali oo magaajay leero Maxamuud Siraaji oo nay dad kale oo maamulkaasi iyo aragay intii oo ay dad maamulka siyaasad ahaan iyo kor jeedaan waata hagaare ha ka dhawaada markale barnaamijkii baadareeb oo soo noordhan ka balansanayn intii aan hawada si marsiina wal alla walaagi koosub deegaanada Koonfur Galbeed qodobada nasxiin sheegnina may baan kor mariyane qodobku koowaad oo ay habsiga dhexe caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho geeka maxabiis iyo kashal xukumanayeen habsi daaim iyo maaragtay muddo toban iyo shan sano ah ya habsiga loo ku dhii markii saddexaad waaye iyo lama mar hor dhaang ee dad maxabiis ee laska qabsaday oo la waayay meel ay ku baxeen oo leeray habsiga ku dhaha fokadeena maaragtay baxsadeen geekiya saacada markii hayti sagaal saac asar kun habsiga dhexe ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ee mayba lukubiyay oo si dhumaalay si lukubiyay lama lan oo yoo kushal xukumanayeen habsi daaim iyo nay habsi oo tumon iyo shansin ee lamadaa saylan ya magacyaal jomay baldasha la ereyha Ismaaciil Cumar Xalane oo lankase u eelmacaan iyo mayba waaye lan oo naanestis uu sida ka sheegay mahadaay lamadoon lan ya mayba kashal eedaysanayana Ismaaciil Cumar Xalane eelmacaan lan ka leero mayba ka eedaysanay habsi daayin iyo oo lan ka mahadaay naanestis leero uu sida ka xuk hordhaan lan ka xukumay muddo toban shan sano ah maxabeestu ya geeka asarkii markii sagaasaha ay tii guud ahaan lagu waayay habsiga dhexe ee magaalada Muqdisho may baan lis warsaday sababtii oo ma aragtay lan waayay dadkaasi iyo nay dadkii foki is eedeen iyo nay dabagal badan ku damba may baarantaa ka biishibatay General Mahad oo ah generaalka anka sare ee masahaysad ciidamada asluubta Soomaaliyeed taasay oo la keeda inta generaalku isu ku lug leeyay maxabiistaasay geek iyo lagu dhay xabsiga dhexe oo iyo waana kashal ee xukumanayeen tumishan san iyo xabsi daaim arantaasay ya oo kumay ba hunuk iyo nay maaragtay hurguf badan iyo ku dhaha wurtay han xarunta madaxtooyada saraakiil dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda may bana arantaasay eedii eed farta lahan ka teegay la ka eeda ee General Mahad waana hoob arantaasay uu ka eedaatay may ballan malayay intii uu nafsitiisa uu mutaysado doona habsi iyo nay maaragtay in sheegada hel ku qaado gudigi musharrixiinta hayeen oo isbeddel doon xil saaranay misiyo in badan iyo iska howlayeen arimogii dib u heshiisiinta Sheikh Mukhtar Robo Cali Abu Mansur ya maalintii lamaad mayba
haddii roogana magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyo waana ku amba baxeen mise ku tabeen caasimadda magaalada nairobi ee dalka kenya wafdigu miyaa ay markii saddexaad iyo seedeen magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyo markii koowaad muqdishaha ku nagadeen markii lamaad oo wafdigaasi iyo soomaali deereen iyo booqasho ka seedeen bay dhabada oyo sheegeen intii u wadeen qiimeyn iyo baaris idabagal ku saabsan dhacdooyinkii magaalada baydhabo ku dhigay markii saddexaadna hadduu iyo lama beru ka hor magaalada muqdisho seedeen waana maybaa ilaa hadda lamadii maryo hordhaana seedeen ilaa hadda walwarbixin ee oo rasmi ah iyo ha ku bahay mise natiijo aan jarna arrimoogii dib u heshiisiinta sheekh mukhtaar rabo iyo xil saaranayeen laakiin xilligun socdaalyo magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya mayba hayo kowsid la xiriira booqashada intii oo lamaad iyo maaragtay ballan la lahaayeen intii oo is arago doonaan guddigii ee urgoboleedka igat ee aan xil saarnay arrimo soomaaliya gaar ahaan qaybta dib u heshiisiinta iyo maaragtay sheegal arrimoogii sheekh mukhtaar roobo maybana lama ogayna xilligun saddexaad maadaama ayaa xilli iyo ata inta badan xilli iyo fasax iyo kashal mooganyin dadka hay-ado qaalaha caalamiga iyo maaragtay diblomaasiyiintaba fasax mise nataalihii iyo mayba lama ogayna xilligun socdaalkii magaalada muqdisho natiijada ha ku baha doonta guddigaasi oo lama mar hor dhaangay oon ku guul daraysadeen intii oo natiijo rasmi ah iyo ha ku saaran mise bulshadii oo ha la wadaagaan walaagii ha kula kulmeen arrimoogii dib u heshiisiinta iyo xil saarnayeen mise iyo is xil saareen iyo hooli oo hayti lama mar magaalada muqdisho seedeen oo nairobi oo ku tabeen qodobka kale loo akhyaaray uuna wararka uu kuna siinhayna mayba waaye siraaji sheekh madooye oo isku mid ah oday dhaqameedyada soomaaliya gaar ahaan odayaalka reer koonfur galbeed oo xilligii aliyo wardheere uu seeraay baydhabo afar qof bes eleyka dhimati oo uusa lahaay dib u heshiisiin abeelogii lasuu biyaan misabeen iraan iyo ana hordhaan sin sheegi aliyo wardheere iyo gaarkii maxamed abuukar dheera ayaa ujeed shabaab ka hay tii arrimoogii dib u heshiisiintii iyo wadeen su-aalo ad-adag isu warsaday siraaji sheekh madooyow iyo mayba istuseenin lankaasay intii usa lan lidika ee jiritaanka iyo nidaamka maamulka xilligun ku talayahay magaalada baydhabo uusu siyaasad ahaan taageersanayna saas daraadiyana iyo qorsheeyan intii oo maaragtay oday siraaji sheekh madooyo iyo odayaalka lamid ee intii magaalada baydhabo roogaan maamulkaasay sifaynaynayn shagaayi doona beelogina dib u heshiisiin rasmi ee landhah dhiga doona arrimoogasay oo wada tashi iyo nay maaragtay xiriiri badan iyo islasuu biyan mas-uuliyiinta maamulka taftagaloy mise magaalada baydhabo maamulku isoo gaamiyow lafta gareen iyo mayba lastusay siraaji intii usa xabsiga la dhiga maalintii shalay hayti iyo idislaku weerarii uu sii ariijay lahaa gobadii waana xabsin laki iyo rasaas badan meelasay laisku weedaarsaday laakiin andhiinalan oo maaragtay dhibaatada ku deertii islishalaytiiya siraaji sheekh madooyow xoriyaddiis diblansee way fasahay laakiin xiraabtun way ku dabasayay haddana mar kaleda lahaa gobadii arrintun hana nagada haytiya mayba waaye arrin iyo mas-uuliyiidiyo iyo eritilo ku saarahay oo maaragtay laka tilmaamahay arrin intieta arrin iyo hordhaan han farageliyeen saas oo kale saraakiil shabaab oo madda regun mas-uuliyiinta ena saraakiilii shabaabka ahayn xiriiridii oo lasuu biyaiyo isku diideen iyo sheegeen intii oon roogna meel deegaano iyo ku talyahayta shabaab iyo markii dambe reggii shabaabka hayna iyo hala xiriireen maamulkun taftaagaloy iyo dhiidii intii maaragtay in sheegada idoojo laha ku weeraro lihir laakiin su-aalihiis warsado u kamadow mayba waaye lan shabaabba la xiriirtay oo edemiliidin edeb durantin useere isku buri se suuragalka nagadaas intii reggi maamulka sheegada ay meeli roogina iyo marlamaad ha ataagaan marka su-aalo meeli ka jartiya mayba waaye mise istusow ka mudo shabaabka iyo deegaanka guud ahaan xukuma hayta maamulka dadka maga ahaan wadan mayba waaye raakiinla shabaabkiiyo la shaqeeyaan arrintuna mayba waaye arran baaritaan iyo maaragtay dabagal badan lambaahnya intii oonay dadka heedoo samafalkan shagaayo baaritaan ka suu biyaan waana mayba ku heli doonaana warbixin eed eed cajiibin iyo cashar ku qaadi doonaan maamulka taftaagalo iyo howlo shaqo iyo meelahayaan intiisu ay maamul uusa madaasay hooseedow rigo laka magacaabow al-shabaab qodobadii una uu ka siin ka tala galnay warbixintii ku saabsanaytii arrimo deegaanada koonfur galbeed mayba isku dabriday anoo abooshara uu soo saaraha barnaamijka doctor cabdullaahi ibraahim amaandhoorey
innaga farsamada kamerada nimay baan noo caawiyahay Cabdi Shukri Fahad.